مسؤولينتا صدح حسب غران كلا كلمية وضاني يوعد ورباهنتا كلا هاد لي حرنتا كوميشي كدورو شوين كقران كاتموريا دا سومالي لانا يا وحي بلشادا ري سومالي لانو قو باقين إن أي نبات قليا دا إلاليان حلقا لقو قد تشيرو دورو شادا إسلام مالكانا أي كهور تاقان وحكا ستوو الليتكوا كنهر إيمانا يا قران نمادا إيا تشيريتان كاتموريا دا سومالي لان سيدو كلا مسؤولينتا صدح حسب غران وحي بوغاديين hawlaha ay komishanka qaranka Soomaaliland wadaan ilaa imika ee la xidhiidha doorashada iyagoo u rajeeyay inay halka ka sii wadaan hawsha adag ee qaran ee ay komishanku gacanta ku hayaan waxaan halkan maanta doonayaa inaan ka diro baaq guud kaasoo aan u diray shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland doorashadii ayay nagu soo dhaw maalmo ayay nooga haray amma saacadaba sida daraadeed waxaan ugu baaqayaa shacabiga inay ilaashadaan nabadgelyadooda inay ilaashadaan xasiloonidooda siiba maalinta doorashada taana waxaan ugu baaqayaa shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wacid inay ilaaliyaan nabadgelyada inay ilaaliyaan xasiloonida inay ilaaliyaan anshaxa guud ee kumishka doorashooyinka iyo xisbiyada ku heshiiyeen kaas oo aan ku toobarnay musharaxiinta sidoo kale waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta ka sharaxan xisbiga wacid inay iyaguna nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka iyo anshaxa doorashooyinka intaba inay maaragtay ilaaliyaan wadada shanta ma kobi sidoo kale miyay inuu keli doonaa doorashadii isku sidkareen ee golaha wakiilada iyo deegaanka ilaa iyo hadda sida hawshu socotana waxaan dareensannay haddaanu nahay task force-kii xisbiyada inay hawshu si wanaagsan u socoto komishanka iyo ciddii kastay howlwadeennada ay hawsha ka howlana waanu mahadcelinaynaa waxaan leenahay ilaahay idinka jasaasiya hawsha ballaarnay adeegaaga qabatanee qaranka u haysaan shacbiga Soomaaliland saddexda xisbiba ha ahaadaan kay doonaan ba ha ahaadaan waxaan leenahay 23 waxaan doonaynaa inagoo gacmo haysaysana inaynu codayno waxaan doonaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino waxa dalkani wuxuu leeyahay cadow guud cadowgii bannaanka iyo kii gudaha labadaba dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo nidaamka aynu wadno raalli kama aha qaar baa isku dayay doona inay carqaladeeyaan waxaan shacabka Soomaaliland dhammaantood ugu boorinayaa inay ciidamada amniga si dhow ula shaqeeyaan si dhow inay ula shaqeeyaan oo qof waliba wuxuu dhib u arko ciidanka amniga soo gaarsiiyo xaqii warbixineed ama xaqii riboor garaynta inuu qof walba waajibkiisa ka soo baxo nabadgelyada si wanaagsan oo degaraanshale inaynu ku galo caadifada in la xakameeyo mas-uuliyad qof walba uu isa saaro wakiilada hadday tahay xisbiyada hadday tahay howlwadeennada komishanka ee heer goobeed heer degmo heer gobol heer qaran qof waliba inuu halkiisa mas-uuliyad ka saara maanta waxaynu ku socolnaa waa geedi geediga waxaan rabnaa inaynu ku furo goob wanaagsan waxaan rabaa inaynu sumcad iyo sharaf iyo karaamo aynu adduunyada ka mutaysano adduunyada waxa weeye waxaynu kula mucaamilaynaa waxa weeye inuu iminna waa dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada weeye labada ciddii waxay naga yeelaysaa waa inaynu hariiraa ka joognaa waa inaynu qabannaa waa inaynu riboor garaynaa waa inaynu u caqli celinaa intaas waa mas-uuliyad shacabiga Soomaaliland saaran ciidamada amnigana waxaan leeyahay digtoonaada xaqa qof kasta oo warbixin idinkana warbixinta ka qaada buliiska iyo shacbigu ha wada shaqeeyaan doorashada si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelya ku jirtay waa inaynu u galno waa inaynu codkeena u dhiibano qof waliba waa xor qof walibana laba cod buu leeyahay codna wuxuu ku ridayaa golaha deegaanka codna wuxuu ku ridayaa golaha wakiilada labada cod dhiibo markaa dhiibato nabadgelyadana ilaali dalkaaga qof waliba halku joogo buliis buu ka yahay qof waliba halku joogo intelligent buu ka yahay qof waliba halku joogo mas-uuliyad baa saaran qof waliba mas-uuliyaddaada ka soo baxa waxaan leeyahay innagoo gacmaha ishaysana ayaynu doorashadii gelinaa maalinta aynu doorashada gelinay ma kale lihin saddex xisbi waxaynu nahay shacbigii Soomaaliland maalinta natiijada soo baxday waxaynu nahay shacbigii Soomaaliland cidda guuleysata inoo soo wada baxday dhammaantiina waynu wada guuleysanaynaa cidda guuleysanaysaa qaranku noqonaya qof ma guuleysanaya qaran baa guuleysanaya waxaan leeyahay ciidamada boliiska iyo kuwa militariga iyo kuwa asluubta iyo kuwa sirdoonka iyo ciidamada badda iyo kuwa socdaalka intaba ee heeganka oo nabadgelyada ee ilaalinaya
كامبين كاس عناية عن الله سيو يان لدمين هبني مالين بوسو تشيريان أنت إلهي كاسو كيسا أمنك إلهي بين نسيي لكن عدي مسؤول كي نوجا عيد أيان نوع هيسون نقص عنا كنا صوتنا وحلا عيد مضى أيان لدمين جعان هالو سيو هوش أمنك هيان آدي يان نوع نقوم نقيا سينو نكسين أمنك أول الله يان دمان عيد مضى عن صو شيري هدان أنت كجذبه وحفر حد ويني إن دوشت دورشت دو إن ولع كقبني وقت يقول ورد واقعي كوبي صدق كمي إن قبسومي دونتو أي إنه قبسومي أي واحد ولا إنه صار ده ما دين قعدتي إنه كتشرتو وصدي كوميش كود تجي حساب تقرن كنا أقولاتي أي كل صعته إن إنه قبسومي دونتو كوبي صدق كمي يدو دورشت دين أي آدي أي جد وانتي دورشوا إنك هراء سببته أو حوايا وعي واسكول لما أنا تي قوله وكيله ده إيجوني لوقا بنشري مرجعه يتي قوله ديجان كي إيجوني لوقا بنشري لبدي بقبل مديه مركا وات كران كرتان عليه سكيم مركا قولي شري مال قولي أهان شري أيه وحي سومي الله بقليس إلهينا وحن كرر جينيا تعدو رشدنا إن تسع الدالة ده يسدي النظام كله وطلقه وقبطان إلهينا إذا كن قرب قلو حسابتنا وإذا قرب تقنانسا شعبك الرئيس ومالنا وإذا قرب تقنانيا وحن الله يهنبليو